xubno ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo duqa caasimadda ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxa ay ka soo saareen baaq ku aadan sidii ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd dhismaha iyo dayactirka wadooyinka waaweyn ee magaalada tani. Waxaana kulankaasi ay culimadu ka soo saareen sidii ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd isla markaana doorkooda uga ciyaari lahayd kor u qaadista bilicda magaalada. Samaale Cabdikarale ayaa warbixintaasi mar kale inoo haya. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay burburka iyo dayaca laxaad kale ee ka muuqda wadooyinka kala duwan ee dhex mara gudaha caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay sheegeen culimadu in muddooyinkii lasoo dhaafay ay la liiteen islamaraantaana ay u dayacnaayeen dayac soo kabashaan mudnayn, taasi oo ay bulshadu marka ay marayaan ay kala kulmayeen dhibaatooyin aad u liita. Haddaba culimadani ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran iyo heer gobol u soo jeediyey, una baaqay gaar ahaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay bulshada ku hoggaamiyaan una horseedaan horumarka bulshada, isla marhantaana ay u jeestaan sidii diintooda, dadkooda iyo dalkoodaba ay u tisqaadin lahaayeen goobtani ay culimadu ku soo bandhigeen ee baaqani ka turjumaayey wadooyinka gudaha caasimadda Soomaaliland ku yaalla ee muddooyinkii lasoo dhaafay la ilkal darra burburka iyo dayaca oo ahayd madal aad u bilan islamaraantaana ka dhacday mid ka mid a masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ku sugnaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sool Teelko, taasi oo ay culimadu u sheegeen islamaraantaana ay ku soo bandhigeen dayaca ka muuqda wadooyinka halbowla u ah magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Haddaba culimada oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: marka aad masaajideenna iyo guryaheenna waaweyn aad soo gasho inaad caalamka joogtaabaad runtii aad u moodaysa ayaad u qaadanaysaa. Markaynu dabadii u baxnana waxaynu runtii u baxaynaa shawaaricdeennii iyo wadooyinkeennii oo wada googo'an oo wada ciida oo qashinkii uu ka buuxo ayaynu u baxaynaa walaalayaal. Maanta waa wada joognaa Hargeysa, maanta waa u dhannahay. Mar haddii maayalkii joogo oo guddoomihii joogo oo ay culimadii joogto, waxaynu u baahannay walaalayaal inaynu iskaashanno oo aynu wadooyinkeennii hagaajinno. Magaaladeen maanta qurun bay leedahay, wanaag bay leedahay, laakiin dadkii noo yimaaday iyo iyadaga waxay dhaheen ku dhacaya waxay mataali gelyihin. Arrintaasi inay dowladdu nagu hogaamiso oo maayarka caawa u fadhiyaa walilaahi alxamdu ilahi inu soo dheegee ummadda hogaanka u qandaraada dooni inaguna aynu ku daban karno oo dalka waayad ka dhigno eeda maahay hoyanaa isamani dowladda waxba qabata dowladda asxa ma qabata aabu dajaga soo baxa maya diyaar baan kuna war noo shaqaynaya magaalada wax ka noqo oo nadaafada ayda ha la ilaaliyo oo kor ha loo qaado barbaraan hadda ka soo gaaro oo jibciy ku tugada mutkiyi oo dadkaas oo ahriya waa magaalo kooban, laakiin waxbay qasday caasimada waa inaan loo faanide caasimada meel u qaada magaaladii soma waa dhab in caasimada loo faano maha, waana caasimada dal lagu faanto, waana caasimada lagu daydo. Inagu shacbigii aqalkiisa in la nadiifiyo shawaaricdiina u dhigaa waa arrin u baahan dhaqan iyo diin in la isbedelo. Urfaddu waxa weeye mas-uuliyadda dowladdiina waxba uga mas-uul tahay, muddo waa shacbigiina wax uu ka mas-uul yahay. Qashin inagama dhammaanayo inta aan mas-uuliyadda looga qaadan. Somaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.